marka laga soo tago in kulamada idinka baaqdeen waxa jira mooshin muddo kororsi ah oo dawladdu mandate-keeda 5 sano lagu dhigay maxaa ka jira mooshinkaas inuu jiro oo xilabaano xubnaha ka mid ay saxan mooshin ma aha dastuurku ku qoran yahay 5 sano wax mooshin ah oo waxa way baarlamaanka ay saxan ma aha mooshin oo dastuurku ku qoran yahay dastuurkan mar walba in la raaco muhiim way oo ma santay laakiin soo ma keeni karto isku dhac iyo khilaafaad sidii hore u dhacday dawladdan dawladdi ka horeysay ayaa laga diiday muddo kororsi ma aha waxa laga hadlay dastuur waaye dastuurkan mar walba wuxuu ku qoran in la ansixiyo ama laga shaqeeyo muhiim waaye waa suuragal miyaa mooshinkaas in baarlamaanka la horkeen walaalo mooshin ma aha ku dhahay waxa laga hadlay mooshin ma aha mooshin cid keentan ma laha waxa wax dastuur ku qoran waaye mooshin hadii aad ka dhiganeys goon waaye dhanka kale weli waxaa ka soconaya magaalada laascaano dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ilaa hadda dawladda Soomaaliya maxay qaraar ugu soo saar laaday dagaalkaas dawladdu waa ka hadashay madaxweynaha ka hadlay arintaas in dagaalkaas la joojiyo dadka Soomaaliyeedna nabada deeqdo dagaal wuxuu yahay dadku waa soo arkeen cidda dagaal rabto waxa waaye waa dhibaatadiisa iyada arki doonta laakiin annagana waxaa ku baaqaynaa mar walba inay nabad ka shaqeeyaan shacabkii iyo ciidamada dawladdu dhammaantood inay ka shaqeeyaan waxa waaye dalka waa dadkii dadkan waa dadkii dagaal wiil ah ku dhinta mooye wiil ma ku dhasho mar walba nabadda laga shaqeeyo reer laascaanood dhammaan iyo dadka dagaalka ku jira dhammaantood taasaa ugu baaqayaa mar walba nabadda ka shaqeeyaano baasha dagaalkii aan la siyaasadeenin siyaasad ma ahan waxaan dadaa ku dhimanaya dadaa ku dhammaanaya hantaa ku burburayso mar walba dagaalkaas ha la ilaaliyo nabadda ha laga shaqeeyo wax alaal wixii nabad ku imaan karto ha laga shaqeeyaa taasaa ugu baaqayaa xamar ku sugan ay kulamada ugu baaqdaan horta waa maasantihiin xildhibaanada waxaa loo soo doortay shacabka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan xildhibaanka gurigiisa iska jiifo oo shaqadii loo diray aan ka shaqeynaynin guddoonka baarlamaanka ayagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan maanta ansixinay ahayd shuruuc muhiimaha la ansixinayay xildhibaanka maqan waxa waaye mas-uuliyadda oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dhumiyey waxaa laga rabaa shaqadaas guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba xeroosaadkay ku qoran tahay dastuurkaba shaqada xildhibaanka loo soo idmaday inuu ka shaqeeyo xildhibaanka asaa laga rabaa sababtoo ah waddankan shaqaa socoto howlgalaa socdaan xildhibaanka waa waxa waaye inuu meeshaan imaado shaqadiis qabsado shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada muhiimay u tahay xildhibaanka aan imaanin sida hadda guddoomiyaha guddoonka u sheegay in wax laga qabanayo annagan raalli yaa kanahay xildhibaanada sharafta leh aan isdhegaysanno nidaamkana ilaalino golaha shacabka